waxaan jiifka ka xaray jir waxaan 70 jira abaartaan oo kale wiilina ma soo maray midan dad iyo dunyada waa sintay abaar ma aha waxa waa mid isku soo haligay ilaahay ha nimootii sharteeda waxa la la doonin jiray dhul xaable hadda meel la la doonto ma la dhulku waa isku la go'an beer awl hor xoolo beerelay la ahay geela la raacanay ariba la raacanay ariga abar waa geeli waa dhamaaday dhulku waa xaaluf roob ma leh qabada waxay ku noqotay dad duurkiisa jiray hadda duur ma joogo aday ku kor tuuriyeen gaarkaada feer waxa tuuray abaarsan abaarii waxay ugu duwan tahay makaamihii lagu jiray guryihii lagu jiray lama wata duur cidlaha la jiifaa waa gaadiidkii lagu soo carari lahay hadduu dhintay aqal madax laguma qaadi kun iyo 500 ayaa ka xaray kor degan oo abaar u soo barakacay oo neefna aysan ka dambaynin biyahan ay soo raaceen wax lagu noqdo oy gadaal ugu noqonaana male nololna ma haystaan hadda beesha waxaan ku codsanaynaa in lacag ma haysana gargaar degdeg in nalala soo gaaro beesha caalamka waxaan ku codsanaynaa gargaar degdeg in nalala soo gaaro